wararka naga soo gaaray deegaanka Ciilaf weyn ee gobolka Sanaag ayaa sheegaya in saaka dagaalka dhex qarxay laba beelood oo wada dega deegaankaasi. Dagaalkani ayaa waxa uu sababay dhimasho iyo dhaawac, inkastoo la xaqiijin karin dhimashada rasmiga iyo dhaawaca uu sababay dagaalkaasi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Hargeysa ayaa waxa uu baaq nabadeed u diray beelaha ku dagaalamaya deegaanka Ciilaf weyn ee gobolka Sanaag. Waxaan halkan baaq uga dirayaa beelaha Ciilaf ee ku dagaalamaya dagaalkaas oo riiq dheeraaday oo saakana meelo badan ka bilaabmay. Waxaan ugu baaqayaa dadka walaalaha Israa'iil inay dagaalka joojiyaan, dhiigga baamicanaha u daadinaya inay joojiyaan baan baaqan uga dirayaa. Hadda wararku inay soo gaarayaan inay saaka dhowr meelood dagaalka bilaabeen Ciilaf weyn, waana dagaal soo noqnoqday qaranka Soomaaliland. Qof kasta oo xilkasana waxaan ugu baaqayaa sidii nimad looga dhalin lahaa inay wada guntano meesha. Way nagu riiq dheeraatay, way soo noqnoqotay, waa dadkeennii, waa masiibay nagu dheeraatay. Ilaahaydaga waxa rajeynaya inuu nabadeeda degdeg u xidho oo aanu dhammaanteen isugu tagno. Maaha markii ugu horeysay ee dagaal dhex mara laba beelood oo wadadega deegaankaasi, balse waxaa jiray dagaalo soo noqnoqday oo u dhexeeyay dadweynaha wadadega deegaankaasi. Wixii wararaya ka soo kordha dagaalkaasina waxaad kula socon doontaan wararkayaga dambe. Waa xariir Maxamed Kosar, Telefishinka Caalamiga Star TV, Hargeysa.